magaalada qabri dahar saa kamiskii hore ayay waxaa ka bilaabmay arin arintaasoo ahayd xafiiskii jabhada waddaniga xoreynta ogaadeenaya ee ONLF ay lahayd 1994 inta ayna qaadin dagaal hubaysan oy kula jirto kooxdii TPLF ee jabtay iyo ciidamadii Itoobiya ee TPLF ay maamulaysay. Halkaas waxay ku lahayd jabhada ONLF xafiis ku yaala sida qofka caadiyan yaqaana magaalada qabri dahar aad u yaqaana ayaa garanaya waa dhismaha dabaqa ah hadda halka ay laga dhisayo ee leeyahay macad waxbarashada laga dhigaya dugsigana iskoolkana u dhow marka loo baxo waddada goday agagaarka bas raaxo marka in yarsaa looga soo tago xafiiska degmada qabri dahar xagganka jabhada ONLF waxay lahayd meeshaas muddo dheer iyagu ahaa xafiis guryihiina way dhisnaayeen. Run ahaanta horta hadalka ugu horeeya meesha ka sheegayna waxaa ah dad kale jid baa galay oo waddaa galaysay oo laga furayo ma jirto arrinkaas, wax waddaa oo laga furayay ma jirto, wax waddaa oo gashana ma jirto halkaas. Qof walba oo reer qabri dahar oo yaqaana la weydiin karaa ma fiicno. Muddo badan baan waxaan kusoo dhaqmaynay in aan propaganda iyo been isku tabinno iyo inaan wax si kale u dhigno, tusaale ahaan wixii oo dhacay oon aragno in propaganda intaan u bedelo xagga kale aan ugu rogno dadkii. Dad deegaanka wadale baa nahay, nin walba wuxuu sheeganayaa jeclaalaha deegaanka, isbaba propagandadu waxay noqotaa waxaan jirin meesha wax waddaa oo gasha ma jirto, wax waddaa oo cagaf oo dowlad hoose ay gelinaysayna ma jirto. Meesha waxay ahaayeen meel si toosa loo aaday in la dumiyo. Habka loo duminayo iyo waddada sharciyadda loo marayo waa broses kale, laakiin waxay ahayd meel si toosa loo aaday in la dumiyo, looguna talagalay meesha in la dumiyo. Ma ahayn waddaa martay iyo dowlad hoosaa xalinaysa iyo mid kale dowladda hoose hoggaanka nabadgelyada dowlad magaalada qabri dahar iyo ahaa falka cidda fulinaysay, dowladda hoose ma aha. Marka falku suu dhacay, yaan kusoo noqonaynaa, taas waxay ahayd in ayna jirin wax waddaa oo meesha galaysay. Dadyow badan social mediaga la dhexorday baa jira, dowladda hoosaa wadda gelinaysay, waddaa laga sameynay meesha ma jirto waxaas, wadda meesha lagama sameynin. Waxay ahayd meesha dhismaha si toosa intii loo abaaray cagaf la qaatay in la dumiyo. Waa usoo noqon doonaa taas. Saaka niskii hore waxaa yimaaday qeyb dowladda ka mid a oo cagafyo cagaf wata, waxay dhaheen waan duminaynaa xafiisyadan. Waxaa u yimaaday xubno jabhadda ONLF ah, mas-uuliyiin jabhadda ah, waxaa la yidhi niyo meeshan annagaa lahaan jiray xafiisyadii jabhadda weeyaan, shuruucdii dowladdii way ogeyd, tanna way ogeyd, waa laga wada hadlay, arrimo badan baa jira, dumiskan suu noqonaya. Run ahaantii way ka tageen niskii hore, way iskaga tageen. Haddana nis mar dambe markay tahay bay kusoo noqdeen, cagaftii bay dabcinay meesha geliyeen. Markaas si fiican baa loo wada hadlay. Run ahaantii dad shacab oo fara badan baa yimaaday, dadka shacabku markay yimaadeen way ku dhiiran waayeen inay dumiyaan meeshii, arrintiina ayaa is arkeen laftirkoodu inay khalad yihiin oo ayna arrintii samayn karaynin. Waxay sameeyeen still in meeshii laga tago ayakoon wax su-aal cad ama jawaab cad midnaba aan laga haynin dadkii duminay. Waa sida ilaa wareerta xogogaalu ay noogu waramayaan. Waxaa timaaday haddaba saacad kadib oo niskii dambe markii xilligii dambe loo rogay ilaa 2 duhurnimo xilliga bariga Africa amaba ilaa 9:00 xilliga casarka lagu jiray, haddana iyo mar labaad cagafta la soo rogaal celiyay. Meesha waxaa joogay oo la keenay ciidamadii ammaanka ee magaalada qabri dahar, ciidamada ammaanka magaalada qabri dahar xasiliya maleeshiyaadka iyo booliisyada iyo ahaayeen. Soo noqodkaa dambe dad shacaba yaa yimaaday meesha, dad shacab ay yimaadeen, maamuladii iyo wixii aan wada hadlin. Waxay sameeyeen marka ciidankii meesha joogay inay u gacan qaadaan wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah xubnihii jabhadda ee meesha joogay, gacanqaad uu halka ka dhaco. Gacanqaadka markuu bilaabmay, xaaladu isbedeshay, dad shacab oo rayida la bureeyey. Gacanqaadka intiisa badan waxaa geysanayay sida ila wareedii xogogaalu ay sheegeen, hoggaanka nabadgelyada oo ah mashiinka ugu badnaa ee dhaqaajinaya fulinta howlgalka, weli wax kasoo fulaya ma jiro ama hadal xukuumadda kasoo baxay weli ma jiro eedeymo ay iska duuday xukuumaddu, balse waxaa jiro xaqiiqa 90% falka inuu fuliyey hoggaanka nabadgelyada ee koonsalka magaalada qabri dahar oo xukumay ciidankan. Arrintu intaa markay maraysa gacanqaadka marayo, waxaa loo adeegsaday dad shacaba oo rayida oo magaalada qabri dahar degan oo dumar u badan, xabadan nool nool in lagu galo. Run ahaantii waxaan u malaynayaa waad arkayseen
een waxa cadeynaha gabarta muqaalkeedu waxa la soo gelinaya fiidiyowga fiidiyowgan fiidiyowga ka hooseeya ee qorraxay ku jira wuxuu noqonayaa muqaalka gabadha iyo dadka rayidka oo xabada noono loo adeegsanayo walow ayagoo dhaawac mar labaad haddana la sii adeegsanayo een waxay noqonaysaa waxyaalo markii aad run ahaantii u fiirsatid een dhacdooyinka noocan oo kale ah mid waxay noqonaysaa een aad u khalkhalgeliya dadka shacabka ee rayidka sababtoo ah dadkan rayidka ee magaalooyinka iyo dadkan dambe waxay aad u isticmaalaan social media social mediaga muuqaalada noocaa marka la soo geliyo waxaa la dareemayaa wax ka weyn waxan run ahaantii ciidamada deegaanku xabadda ama ciidanka magaalada qabridaar maanta waxay sameeyeen fal argagixiso ahaan u dhigmaya marka aad u fiirsatid dadka shacabka ee noonoorsa xabadda ugu ridayeen waxaa imaan karta inuu shacabku uu rayidku ee meesha joogay habab kale loola dhaqmi karay ama loola tacaalami karay run ahaantii meesha wax sida rasmiga xabaddu ay ku dhacday waa hal gabara oy xabad kaga dhacday meelahan dhegta hoosteeda muuqaalka sida lasoo geliyey laakiin waxaa jira weerarku intii kuma koobna weerarku ma aha mid intii ku kooban xaafadda afraad ee xaafadda toddobaad ee magaalada qabridaar oo xafiisya ay jabhada oonlif ku lahayd xarumaya waa laga dejiyey xafiiskii mar baa lagu weeraray jabhadda oo dad aaban ogey inuu falkan aan waxba ka ogeyn lagu weeraray sidoo kale waxaa la sameeyey arrimo badan oo magaalada qabridaar markii shaqaaqadii looga faa'iidaysanayo run ahaantii xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida iyo jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya labadan sano ay wada joogeen waxaa dhex maray afgaran waa aada u sarreysa laakiin waxaad moodaa xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida inay gacanta ka hadlayso isbabana gacanka hadalku wuxuu xumeeyaa siyaasadda waxaa lagu yaqaanaa axsaabta mucaaradka iyo dowladdu inay kala socdaan waa la is hagardaamin karaa siyaasad baa laisku qabtaa laakiin haddaad gacan qaadid taas waxay daliil cad u saaraysaa in xuquuqul insaanka cid walba oo soomaaliya cid walba oo dareensan deegaanka soomaalida wixii kasoo dhacay cid walba oo la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee qolaalkiisana uu soo maray run ahaantii colaaddu wax faa'iidaa maaha danna umaaha dadka shacabka ee rayidka dan umaaha siyaasiyiinta dan umaaha cid walba walaalayaalow waa mahadsantihiin fikradiina fiican ay nala soo wadaagaysaan arrinkaas marka maanta wuxuu noqonayaa dad dhallinyaraa oo xilku cusub yahay waxaad moodaa inay maamulaan magaalada qabridaar dad dhallinyaraa oo xilku cusub yahay oo nabaddu cusub tahay oo maamulku cusub yahay waxaad moodaa inay maamulaan magaalada qabridaar waxaa su-aal soo badbadatay oo aad ku arkaysaa baraha bulshada maxaa qorxay ama qabridaar u gaara sababta ugu badan waxaa weeyaan qabridaar waxaa u gaara dadka maamulka looga dhiga mar walba waa dad dhallinyaraa oon aqoonin power managementiga ama waxaa la dhahay awoodda xukunka awoodda xukunka ma aha inaad dad la dagaalantid inaad dad xidhxidhid inaad dad dishid ee waa inaad caqliyad iyo siyaasad ku maaraysaa dadkaaga shacabkeed xukuntid waa inaad taa fahantaa markaad aad taa fahantid waxay imaanaysaa inaad dadkan xukumi karaysid laakiin haddaad aad moodid xukunka lagu sheegayo inaad intaad ciidanka haysatid ciidankan dadku wada leeyahay dadka shacabka gabadha hadda maanta xabadda ku dhuftay waxaa laga yaabaa ninka ugu xigay inuu ku dhuftay xabaddaas dadkan waa dad soomaaliya dad walaalaa hadda dadka ninka magaalada qabridaar ka nabadgelyada waa nin magaalada qabridaar u dhashay meel kale muuse ka imaan meel kale uu ka yimaada ma jiro laakiin dhibka jira waxaa weeyaan ma uu garanaya maamulki dadka rayidka ana run ahaantii ma haboona in loo adeegsado xabada noolnool dad waxaan nahay muddo badan rafaad kusoo jiray xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida waxaan moodaa colaad aan colaadii tii hore t b lf u haysay inay eegan mar labaad tanna u qaato waxaad arkaysaa gacanqaad xafiis la weeraray xabad ceelogaadeen daraad maalin oo laba kun iyo labaatankii xafiiska wixii ka dhacay waad ogeyd jarar wixii ka dhacayay yoo caale xabad baa lagu weeraray run ahaantii waxaad arkaysaa meelo badan oo goobo badan oo waxa ka dhacay markaad aragtid aad isdhahayso onlif way ka socotay onlif inay socotana xal baa ugu jirta sababtoo ah onlif waxay garanaysaa wixii soo dhacay laakiin dhallinyarta cusub jiilka cusub ee dowlad deegaanka kusoo siyaaday waxaad moodaa inayna cashir ka baranayn wixii hore soo dhacay qasab waxaa waa inay cashir ka bartaan hadday cashir ka baran waayaan waxaa hubaala inay qaadayaan waddadii tii hore dagaalka nin weyn wadka uu yaqaanaabay soomaalida kuma maahdaan waa inaad wadka u barato dhallinyartan deegaanka hogaamisa ma aha dhallinyar run ahaantii markaad dhanka positifeka iyo dhanka negativeka aad u aragtid dhallinyar hogaamin karta sababtoo caatifad la dagaalan urur la dagaalan siyaasadeed la dagaalan hanjabaado waa inaad taa ku xisaabtantaan dadkan nin meel ka yimaaday ma jiro oo wana lafta lagu sheegayo waa mabda
boqol sano lagu soo hubaysnaa. Haddaad colaad u aragtid on leftan, dee adiga bisa waxaad noqonaysaa mid un taargeed kale hogaamisan. Horta waa inaad aamintaa gabadhaad xabadda dhegta kaga dhufatay inaad ay ka mid tahay dadka rayidkeed magaalada Qabledheer ku xukunta. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu way isla riijin kartaa. Waan fahmaynaa xukuumad markaa tahay waxaa caadiyan inaad haddii markii dhaliilo lagu soo eediyay inaad isla riijisid, laakiin inaad ku noqnoqotid suurtagal ma noqonayso. inaad ku noqnoqotid suurtagal ma noqonayso madaxweynaha laamaha ammaanka cidday khusayso maxkamadaha xeer ilaalinta waa in ay indhahoodu ku qabtaan waxa jira cadaliyan. Hadday ku qaban waayaan run ahaantii ugu dambayn is aragti duwanaansho way sii dheeraanaysaa. Colaada onlef laga diidayan run ahaanti waxay noqonaysaa onlef inay dulqaadato way taqaantaa, aad bay u dulqaadanaysaa, sababtoo waxaad aragtay sabab kaloola dhaqmayo aad baad u aragtay idinku dad soomaali aad tihiin xaakimku waa bulshada, dadka wax xukuma waa bulshada, laakiin bulshadu say u xukmayeysana waa la arkaa. Laakiin xukunka bulshada waxaan moodaa wuxuu soo ifbaxaa xilli dambe markii wixii faraabato. Kacdoon shacab innaga ma awoodno hadda, inaan kacdoon shacabtay daynaa inaan bulshadu ha kacda dhahnaa ma awoodno, sababtoo dowladda curdanka inaan ilaashanno innaga dan noogu jirta. Itoobiya inay naga faa'iidaysata diyaar bay mar walba u tahay inaan conflict iyo isorkamaad iyo dagaal iyo hardan iyo gegig aan iskalo oo laba qolo mar walba isdagaalaysa aan ahaano waa wax ay deegaanka Soomaalida mar walba ka hirgeli jiray. Intaasoo sano 11 madaxweyne iyo dowlad deegaanka soo maray, hal madaxweyne mooye, laba madaxweyne mooye, inta kale iyo waxaa jiray urur la dagaalamay oo onlef, mid walba waxaa lagu soo fangarin jiray si onlef oo la dagaalami lahaa. maxamed cabdalla sacdi oo onlef dooratay iyo mustafa maxamed cumar mooye inta kale xabad iyo onlef bay waahay. mustafa maxamed cumar wuxuu nasiib u noqday isagoona onlef ahayn inuu qabsado dowlad deegaanka Soomaalida, haddana ma aha inuu isagii maantii waxaad arkaysaa dad dhahaya madaxweynuhu waxba kama oga arrinta dhacaya, madaxweynuhu waxba kama oga, wuu ka ogaanayaa qasab, sababtoo ah madaxweynuhu waxaa loo idmaday inuu hogaamiyo ummadda, ama kor ha laga soo dira ama hoos ha laga soo dira, laakiin kursigii lagu hogaamin jiray ummaddan isagaa fadhiya. Khasbiyan dantu waxay ku qasbaysaa wax walba oo dhacaya in ay uu sidiisa wax leeya, laakiin hadduu su eego bb baan nahay oo ayakuna waa onlef. Hadda onlef iyo bb waxaa u dhexeeya community, bulshada taala, mar siyaasadda waxaa hoosta kaga jirta dadka shacabka ee rayidka. Hadda ku onlef taageersan run ahaanti waxyaalaha ka dhacaya deegaankeena markaad u fiirsatid aad waxaa isdhahaysaa deegaan hal sano wixii hore kasoo dhacay maahaba. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa dad rayida oo fayl ku jira oo la yidhi hebel ka bax onlef baatee faylka, waa raashin caawimada qaabanaya. Waxaa jira run ahaanti Qabledheer wixii maanta ka dhacay wax aad fuulxun buu ahaa. Qof walbo damiir danqadale wuxuu ahaa wax laga xumaado. Waxaan wax kasoo daran waan soo dhici jiray dadka Qabledheer hal maalina 2007 dhowr iyo 3 wiil baa la dhigay, waay looga hadlayay baa jiray ragga, waay looga hadlayay iyo sabab looga hadlayay jiray, wuxuu lahaa yacnihiisa hab looga hadlo. Laakiin kuwan markan maanta dadkan shacabka rayidka, run ahaantii in 2020 aan isku layno ana onlef baa tahay ana bb baan wixii baan haystaa magaalada Qabledheer dhegtisalkeeda xabad dad rayida lagaga dhufto, magaalada bartamaha Qabledheer dad rayida dhegtisalkeeda xabad lagaga dhufto 2020 stiil waxay noqon karaynaa wax lagu farxumaa. Qof walbo oo caqli leh oo damiir danqada leh wax run ahaantii aad uga carooda weyaan, laakiin caradii waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo hab noocee ah. habka lagu xalinayo caradii waxay noqonaysaa ma qofka dambiga galay waa in la qabto. Xeeraalinta deegaanku boqolkiiba 90 waxaad moodaa inay hal dhinac tahay, booliisku waa hal dhinac, xeeraalintu waa hal dhinac, kurti hal nin baa xukumo, dambiga oo dhan cid walba haddii gasho hal dhinac baa dambiga loo saaraya. Xeeraaliyaasha maxkamadda waxaad moodaa inay arrimaha noocana aad oga gaabsanayaan. Maalin walba waxaa jirta falal joogta oo lagula kacayo xisaab xisbiga onlef ama jabhada onlef, waxaana kula kacaysa xukuumadda uu ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadduu gudoomiye gobol uu sameeyo wax, waxaa xukuma madaxweynaha. Haddii hal gudoomiye gobol tallaabo laga qaado, waxay noqonaysaa falku inuu soo afjarmo.
أما agreement أما heshiiska rasmiga si fiican loo fuliyo laakiin xujinta hadii farabadato xukuumadnu way loogtahay still taa waxay u cadeynaysaa inay loogtahay run ahaantii waxaad arkaysaa dad dhahaya een lama ogo haddaan la ogeyn een ma jirto waxyaalaha kale yarar iyo bedelka gudoomiyaha gobolka waa la bedelaa mid kale la magacaaba markuu hal maalin dowladda is afgaran waayeen markuu qof dhagta xabad kaga dhufto hoggaanka nabadgelyadu ama amar uu bixiyo ama ninka uu xukumo uu bixiyo haddii asaga laga cabs la dhaho falka looga sii dabagelayo asaguna askartu ka sii dabagelaya askartu waxaa samaynayaan inay markay xajistaan rasaastan noolnoola dadka kurdiya